بسم الله يلا ما انت صمت يا هيد بش عبر اللي يكو هيد وها عيدا مضى ديقانك يا حلق الدور الكيسيسي صوى يا ري عيدا مضى كم هدى أرجع حسنا يسلم أما سوى مالا عيدا مضى سوى حوية مفروحة سدح تشحي مقالك صوى يا رين سدح تشحي وحوية مفروحة والو تشوي عيدا مضى حلق الدور الكيسيسي وحوية وشباتك حقها بيقوتين عيدا كان شمفر بدن باقاري لما شب بدن باقاري باور بدن مفروحة والو تقول عيدا مضى حلق الدور الكيسيسي deegaamadii hore ay fadhiyeen difaaca kaga jireen hore ayay uga soo durkeen waxay ku sugan yihiin waqtigaas oo habeen aan hadleyno fadhiisimihii ciidamada Soomaaliland isaa ka soo guuleen bay saddex jihada ka soo yimid ciidamada xabadarka ISIS ciidanka Soomaaliland ibn Rashid ka buraya Hargeysa iyo gabadha ka soo duulay ee dulmiga wada waxa weeye dhaawac far badan iyo dhimasho badan iyo waxa gaaray muxuu ahaa iyo farxad badan ciidamada ISIS way guuleysteen waxaan arkayno media ka soo xirteen niira fayanka ciidamada militaryga Soomaaliland maana oo muxuu hal halaas arud baan weerarna weerar baan qaadanay weerarkii ay sidii caado ah horoos u sheegeen ayay wadeen weena ku jabmeen waxaad ogtihiin in kil farbadan ciidanka Soomaaliland ay muxuu waxa tabadan ku gaadhay oo kamid yahay Faisal Cabdi Boqor adduun nool yahay Faisal Cabdi Boqor oo soo dhaawac ahayn maalin saddexaad ma dagaal socday ha soo hadlo ninkii ahaa Cabdi Dheere ilaala saxanad baan weerarayna ayaa fayanka ciidanka jabhada argagixisada ee Soomaaliland sheegay isaga waxa uu leenaa soo hadal maxaa ku aamusiyay waadigi lahaa afar cashkor weerar baan qaadanay miyey taagnay dekumee farsoohada faisal cabdi boqor waxa uu leenaa faisal oo hadda dhiman ama dhaawac ahayn waxa aan ognahay in muxuu ahaa anaga markii uu ka dhimisay dhaawac baad lahayd oo lug iyo gacan baad dhaawac ka tahay inaad dhimatay na wararka xoogood waa wax xaqiijinaya dhaawacna anagu inaad dhaawac tahay baan ku marka faisal waxa uu leenaa farsoohada adiga cabdi dheer waxaad u soo hadli weyday ilma haye ciidan madaxa gudurka ay siin waan bogaadinaynaa iyo jamaahirta iyo dhammaan dadka deegaankooda difaacanaya ee doonaya sharaftooda iyo karaamadooda inay difaacdaan ciidanka Soomaaliland waa ciidan qabiila waa ciidan saaq la yiraahdo waa ciidan maxaa diinteena iyo dhulkeena iyo cirdigeena ku soo duulay waxa weeye maxaa ma yeelayno in qabiil qabiil ku soo duulay sidii aanu isaga difaacnay baynu isaga difaacay waxaanu leenahay international community-ga iyo dowladihii ugu weynahay Mareykanka go'aamadii ay soo saareen wasaaraddiisa maxaa arrimaha dibadda aha safiirkiisa u qaabilsan Soomaaliya muxuu ahaa u qaabilsan Mareykanka intaba waanu bogaadinaynaa sidii cadaaladda ahayd ay xaqa u sheegeen ay yiraahdeen muxuu ahaa muusoo jihadaada meesha kala bax laba reer baa tiyey reerkaasna maamul bay samaysanaya adiguna waxaaga aaminso saaqana waxa weeye gudihiisa muxuu ahaa doorasho u qabo dadkana waxa weeye muxaawada dowladda federaalka Soomaaliya xasan sheekh madaxweyne wa iyaguna maamul waxaa is state la yiraahdeen noqonayaan deena sacbada ayaa laga dhergaa nin waliba waxa weeye muxaa wuxuu aaminaya muxuu ahaa muujinkiisa marka Mareykanka iyo dowladaha muxuu ahaa hogaaminayaba waanu ku bogaadinaynaa sida geesinimada iyo cadaaladda leh ay muxuu ahaa dhowrkii press statement ay soo saareen ee uu ku cadeeyeen oo yidhaahdeen ciidamada Soomaaliland milishiyaadka waxa weeye xaq uma socdaan dadkaana waxa weeye halaga duuqaa muuse bixi dhimashada ugu badinayaa dhimashada qasaaraha unbaa badanayee waxa weeye halka dhul ninkiila baa u hadhaya halkana hantiya rubaanta u hadhaya waxa weeye halka dhul ninkiila baa u hadhaya halkana hantiya rubaanta u hadhaya waxa weeye muxuu ahaa magaalada wadajeedad magaalada la duqeynaya jamaacada ciidamada furmay ka dagaalamayaan sababta magaalada loo duqeynaya waxa weeye waa in muxuu ahaa intaan aaga yeeriyada laga safeeyay meeshan godkan gooja cadde intaan laga safeynay khasaare farbadan sii geystaa waad ogtihiin dumar baa ku dhintay duqeyntii muxuu ahaa guryo kale ku hore ka badan baa ku dumay magaaladiiba cagta la mariyay waxaanu ognahay inay sidii ADL ka horijiray waxbaa wax la waxeeyey muxuu ahaa inay halkana muxuu ahaa ka goosanayaan guri laa saxarooda dunyaa muxuu ahaa muhiim noomaha waa dhisanna haddaa u noolaano waxa weeye muxuu ahaa qofka dhinteen tiisi baa gashay qofka dhumaatay ama kaal ku dhinta isagoo diintiisa iyo dalkiisa iyo cirdigiisa difaacaday ku dhinta ka Hargeysa ka soo guuleena waxa weeye waa shaqaysta ninka gooja cadaafkiisa fadhiya ku dhumanaya 80 doolar buu ku dhumanaya Soomaaliland 100 doolar buu ku dhumanaya waana calu shaqaysta waad arkaysid waxaanu leenahay muuse bixi iyo muxuu ahaa milishiyaadka Soomaaliland war gabdhahan imaatay inaad koobinayso muxuu ahaa caruurtooda fasax islaan maamaha oo sagaashan jiray arkin walaahayd wiil taariikhiga ah oday ay iga jiray madaxa xamed ka jiray ay iga jiray meesha muuse uu soo fasax santaasi way sagaashan jiray waxaan arkayni laba gabdhood oo iyaguna muxuu ahaa aabahayo BM ka ridaba meesha godon ku ah oo soo dhuriyay xajira dhaawacna ah kuwaana waxaan leenahay dadka maatida ooyaya dadka xilu shaqaystaha ay gooja cad ku haysto muxuu ahaa isuu daa anagu guul baan taaganay magaalada laascaanada caasimada gobolka anaga haysaysa magaalada laascaanood waa degan tahay saakaba saad la socoteen toddobadii iyo barkii ayay dhinaca galbeed ka soo weerareen ciidamadii jiidda hore fadhiyey Hargeysa iyo meesha la yiraahdo Dhuyu Xuunsho ciidamadii fadhiyey
oo galbeedka iyo waqooyiga magaalada kaga beegnaa 5 ilaa 6 kilometer ayay soo weerareen. Dagaalka halkaa ka dhacay wuxuu socday intii ka horeysay 7 subaxnimo. Waxyeelo weyn baa lagu geysanay halkaa, gaadiid fara badan xaaladaanu ka saaray iyo qoryo fara badan oo culus. Saraakiil sarsaro ciidamada ka mid ahna iyagana howlgab baanu ka dhignay. Ciidamada iyadu horumar badan bay ka sameeyeen deegaanka Hargaga iyo deegaanka Dhuyo Xunsho labadaba. Fariska Gooja Cadde ayayna ku hareereysan yihiin hadda. Ciddii soo weerartay oo halkaa ka soo dagaal gashayna khasaare la xaadlibay gaadsiiyeen. 7 subaxnimo markay ahayd bay haddana jihada Bari 2 goobood weerar ka soo qaadeen fooda la isgeliyey. Halka taliyihii howlgelinta Faisal Cabdi Bootaan isagoo dhaawac u burco yaallaa waa ognahay. Dagaalkii tan ka horreeyaana Cabdulaahi Dheer oo afhayeer u ahaa oo faani jiray oo ninkii yidhi naascaanood baan gelayaa Bari oo dagaal ku gelaya isna inuu dhakhtarka yaallo waa ognahay. Saraakiil badanina waa ku luntay ciidan badanna si ba-an baa loo jebiyey. Halkaana 2 goobood ilaa 4 galabnimo ilaa 7 subaxnimo intii u dhexaysay baa dagaalkaasi socday. Quwad baanu tusnay xoog inaanay soo qaadi karin hal tallaabo. Iyagoo baqaas diriirayay waxay ku galbadeen galabta sariskoodii oo Gooja Cadde shishadiisa oo meesha dhuxun la yidhaahda ay ka samaysteen. Haddeer Gooja Cadde waa la iska yidhaahday Gooja Cadde wax joogaa ma jiro. Hawshaasu sidaa weeye. Waxaad sheegteen in dagaalka maanta ay ku dhaawacmeen saraakiil muhiim ah Soomaaliland, Faisal Bootaan ayaa tuutay iyo Cabdi Dheer oo ka horreeyey. Maxaa dadka ku dhageysanaya cadaynahooda haysta? Waxaan oo haynaa anagu dee waa ognahay, wardoon baanu deeleenahay waa ognahay, cadaynteedana waa haysanaa mar la yaalayo marka loo baahdo waa la helaya. Waa cadaan midkaas. Waayahay, see waxu gaadheen intaa ogtihiin? Waxyeelo weyn baa gaadhay, dhaawacayna ay ka soo kabanayn baa labadaba gaadhay. Waa la soconaa, saraakiil kalena waa ku luntay howlgalkaa. Khasaaraha ahaayo fulaynimada iyo duqaynta magaalada lala beegsanayay fulaynimay ahayd intuba. Dagaal culus oo qarale baa nuu keenay. Dadka deegaankuna waa dad shacaba oo dhulkooda difaacanayo xaq u dirira wey. Waye guulo ayay sheegteen dhankooda maanta, inay gaadi dagaal qabsadeen, inay dhul idinka kiciyeen, inay maxaabiis uu ku jiro xildhibaan Puntland ka tirsan ay qabteen. Arrimahaas maxaad? Adeer, xildhibaankaas dadka burco iyo argeysa joogo aan war hayn baa lagu qaldayaa. Ninkaasu mudane golaha baarlamaanka Puntland buu beri hore ahaan jiray. Sidaad ka warqabto anigan kula hadlayaa ka mid ahaan jiray golaha baarlamaanka. Maantana aniga xildhibaan laygu yeeri maayey, isagana faaraxna loogu yeeri maayey mar buu xildhibaan ahaan jiray weeye. Haddeer nin shacab oo dadkiisa ka mida buu ahaa. Haddii la kuu rooyahay dhul baanu qabsanayna, ha sheegeen bal meeshay qabsadeen oo hadda joogaan ha sheegteen. Hubaanu ka gubnayna ha soo bandhigeen. 4 wiil waa nala kacayaa, 4-3 ilaa 7 qof waa nala kacayaa waa ognahay. Anaguna dib aanu ka soo sheegi doonaa qoryihii aanu qabsanay iyo gaadiidkii aanu qabanay iyo ciddii gacanta yada ku jirtaa oo nolol ku soo gashay. Waan dagaalka ku lumin, dib baa laga sheegi doonaa. Waa xagaag, mar walba dagaal dhaco oo waxaad sheegtaa inaa laydin soo weeraray dhanka deegaanka, in laydin soo weeraro un may ku jiraysaan markaa weygeen? Maya ku jiri mayno, aan ugu jirayna ku jiri mayno, hadda ku jiri mayno. Awel waxa weeye baaqa caalamiga iyo kaa Soomaaliyeed iyo dhaqanka dalka soconayay yaanu ku ixtiraamaynay. Kuwan maalin nagu qaadan mayso, saacado kooban nagu qaadan mayso. Hadda anagu dad shacabaanu nahay, siyaasad waxba nagama quseeyaan. Maamulo kale iyo madaxweyneyaal iyo dhuqdhuq kale anagu shaqadayada maaha. Anagu dad shacabaanu nahay, soo urursaday dhulka iyagana intaanu haysanaana gacanta yaday ku jiraysaa. Inta ka hadhayna waa qabsanaynaa. Soomaaliland warta xaafadeed kasoo baxay wasaaraddu arrimaha dibadda shalay oo daba socday war oo habeen ka hor Maraykanka kusoo saaray
waxay Mareykanka ka codsadeen in lagu caawiyo inay gacanta ku qabtaan laascaanood deegaankaasi maamulaan si bay dhaheen aysan argagixisadu fursad u helin deegaankaasi inay soo gasho iyagoo dhanka kale ka codsaday Puntland in lagu qanciyo inaysan deegaankaasi ciidamada uga soo gudbin laascaanood anagu horta marka ugu horeysa dhulka iyaga anagaa leh waxaas argagixisaa ee joogaana ma jiro fundamentalist ama radical dadka loo yaqaano ma joogaan dhulka iyaga anagaa joogna horena uma aray joogin haddana ma joogaan midda kale Puntland annaga dagaalka iyaga iyo isxoreynta iyada iyo dhulku ayaga aanu qabsanayno wax ka quseeya laba arko wax kaga jirana ma jiraan Soomaalilandna iyada argagixisaa absolutely iyada argagixisaa wixii ay ka geysatay laascaanoodna waa la ogyahay haddee Maraykanna kaba indhaha kaba laaban waa ogyahay inay iyagu wax soo weeraraan hadda waa ogyahay ciidanka Afrika waa ogyahay fadhigiisu xaruntiisu Jabuuti tahay safaaradda Maraykanku waa ogtahay cidda dulmiga iyo xumaanta wada cidda ay tahay kana caawin mayaanoo waxaanay wa caawinay waxay ogtahay dowladda Maraykanku iyo beesha caalamkuba waxa meesha ku dagaalamaya qabiilkii iska lahaa deegaanka kan inuu yahay bay arkayaan ogi midda kale annagu masiirka iyaga cid aanu u daba fadhiisanayna haba yaraatee ma jirto annagaa u talina annagaa iskale annagaa dhulka yaga adina guri gacanta yare ku soo ceshanayna cid la weydiinayo aan u doofadhin habeenka caawa ma jiro aad baa wasatahay ee ku dambeysay